قرارك دولة فدرالك سوماليا كو آدن حد قدبك دولة إيتوبيا غوبرنمدة سوماليا قراها وزيرة حكومة جمهورية فدرالك سوماليا شركي سيان عادقة هين ساكا أو لبادة بيشة جنوري لبادة كون يلاباتاني أفرتا وقبتي اونا شرق دومينة يي رئيس الوزراء حكومة جمهورية فدرالك سوماليا مدنة حمزة عبد بره وحي سو سارين قرار كو سابسن حد قدبك دولة إيتوبيا اي غوبان نمادة اي من نمادة دولايات سوماليا مركي اي اركين قلوهو قلبك كوواد فقرده يسا كوواد يلاباد اي دستور جمهورية فدرالك سوماليا اي ديگايا ان سوماليا اي تحاي جمهورية فدرال اه او ديمقراطية اه اينا غوبان نمادة اي من نمادة جمهورية فدرالك سوماليا اي تحاي لغم حد قدبان مركي اي اركين قلبك تدوباد فقرده يسا كوواد اي دستور او حيرين اي غوبان نمادة جمهورية فدرالك سوماليا كاس او كوبايا دولكا جمهورية فدرالك سوماليا او ايدل او اي كوچيران برغا بداها جسيرة داها اي اور كودا هوسي هاودو دا سارة اي اي قارداتكا دول اي بي غوبالات كستا او كسو بيرا جمهورية سوماليا سوا فقسان شرعي بارلمانك قرانكو وانسيحيو markii ay arkeen qodobka 13aad iyo 14aad ee dastuurka oo siinaya dawladda federaalka ee Soomaaliya xaq awood ee gelista heshiisyo caalami ah gaar ahaan arrimaha la xiriira siyaasadda arrimaha dibadda dhaqaalaha difaaca iyo amniga markii golaha wasiiradu ay arkeen qodobka 12aad faqradiisa 4aad ee dastuurka oo dhigaya damaan heerarka dawladda waxa waajib ku ah in ay u hoggaansanaadaan dastuurka dalka iyadoo aan heerna isa siinayn awood ka baxsan kuwa dastuurku u siiyay markii ay arkeen golaha wasiiradu qodobka 2aad faqrada 4aad ee axdiga qaramada midoobay ee ku saabsan laguma xad gudbaannimada madax banaanida siyaasadeed iyo midnimada dhuleed ee dal iyo qaraarka golaha guud ee qaramada midoobay oo tirsigu sii yahay 26-25 oo xeerinayay dalna uma isticmaali karo in uu dhaqaale ahaan siyaasad ahaan ciidan ahaan iyo ficil kasta oo ku khasbaya dal kale in uu maquuniyo xuquuqdiisa madaxbanaanida si looga faa'iideysto markii ay arkeen golaha wasiiradu mabaadiida sugaya xurmada gobolnimada iyo midnimada geyiga dalalka Afrika ee lagu xeeriyay axdiga ururka midowga Afrika oo AU iyo xeerka dhismaha midowga Afrika AU ee 2002 iyo midka urur goboleedka IGAD golaha xukuumadda jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya waxa ay soo saareen qaraarka soo socda kow dawladda federaalka ee Soomaaliya waxay si adag u diideysaa isla markaana si cad ay uga soo horjeedaa talaabada guracan ee dawladda federaalka Itoobiya ay ku sheegtay in ay si sharci darro ah heshiis is-afgarad iskaashi iyo wada shaqayn ay kula gashay maamulka Soomaaliland gobollada waqooyi ee Soomaaliya taariikhda markii ay shalay 1 January 2024 magaalada Addis Ababa sida uu qabo hadaba dastuurka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya xeerarka dalkeena iyo xeerarka caalamigaaba Soomaaliland waxa ay tahay qayb ka mid ah jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya labo dawladda federaalka ee Soomaaliya waxay u aragtaa talaabadani mid gardarro ah oo halis gelinaysa daris wanaaga nabad ku wada noolaanshaha iyo xasiloonida gobolka oo markii horeba la daala dhacay dhibaatooyin kala duwan waxayna xadgudub iyo faragelin qaawan ay ku tahay madax banaanida gobolnimada iyo midnimada jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya saddex waxaa lagu sheegay heshiis is-afgarad iskaashi iyo wada shaqayn waa waxba kama jiraan ma ahan mid ay aqbalayso dawladda federaalka ee Soomaaliya
من لهن سلك شرعيات أفر دولة فدرالك الصومالية وحا أي دولة إثيوبيا وقد ديجيسا إسكو دايكستا أو حد قدوب كوا قبر نمدا مدح بنانيدا إيا من دمدا جمهورية فدرالك الصومالية وحين دولة الصومالية حق أولا يدهاي إن أي كجتشوارتو طلابة قرعان أي قادي دولة إثيوبيا ودكستا أو شرعية شان دولة فدرالك الصومالية waxay ficilka Itoobiya u aqoonsan tahay inuu yahay gardarro iyo duulaan qaawan oo ka dhan ah gobnimada iyo midnimada dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya dawladda Soomaaliyeed oo hadaba ku tiirsan qodobka 6aad dawladda Soomaaliyeed oo ku tiirsan awooda shacabkeeda waxay diyaar u tahay waajibna ka saaran yahay difaaca ilaalinta iyo dhowrista gobnimada sharafka iyo midnimada dhuleed iyo midda bulsho ee dalkeeda todobo dawladda Soomaaliya waxay ka dalbanaysaa golaha amaanka ee qaramada midoobay ururka midowga Afrika ururka iskaashiga islaamka ururka jaamacadda carabta ururka IGAD iyo saaxiibada kale ee daneeya iyo ee daneeya xasiloonida gobolka iyo caalamkaba iyagoo ilaalinaya xeerarkaasi ay ku dhisan yihiin gudanayaana waajibaadka loo aasaasay in ay garab istaagaan xaqqa dawladda Soomaaliya ee ilaalinta midnimadeeda dhuleed kuna cadaadiyaan dawladda Itoobiya in ay ku soo noqoto xayndaabka shuruucda caalamiga ah sideed dawladda Soomaaliya waxay ka dalbanaysaa golaha amaanka ee qaramada midoobay iyo ururka midowga Afrika ba in ay qabtaan kulamo degdeg ah oo looga arinsanayo xadgudubka iyo faragelinta Itoobiya ee ka dhanka ah madaxbanaanida iyo midnimada dhuleed ee dalkeena Soomaaliya qolobka 9aad iyadoo hadaba arintan laga jawaabayo dawladda federaalka ee Soomaaliya waxay la tashi degdeg ah ugu yeereysaa safiirkeeda dalka Itoobiya ugu dambeyntii xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay soo saareysaa amarada munaasibka ku ah ilaalinta qaranimadeeda iyo ka hortaga xadgudubyada ka dhanka ah dhammaan hay'adaha dawladda iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeedna waxaa la farayaa in ay u istaagaan fulintooda wabillahi tawfiiq aad iyo aad baan mahadsantiin